بسم الله الرحمن الرحيم. كلها وسيرة حلي بارندا صحافة عيدا مدا كسوقي بقرياش كلا الجوجا هالكن وحكم السلام يا سلام الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الله سعطان وح رحمات الحمد لله رب العالمين. رحمات هاي نوبة هاي بارها هاي نوكة هاي ومال مها كم بهاي تي si istaba joogow hayay deegaanka Puntland ee badidiisa meela dhifii waa jiraan oo sida warkaan ku helayno wali aan roobareyn oo abaarti ay tahay laakiin alxamdulillaah inta badan roobka iyo nimcada adag kasan baa yaala nimca walaba nuqsan leh waxyeelo ayay u kooskareeyay roobkaasi dad iyo dunyaba leh wuxuu kale leeyahay wuxuu gooyay wadooyinkii qaar sida la idin sheegay wadooyinku waa kala go'an yihiin islaama laysuma gudbi karo maanta kormeerkaygana wuxuu si aanu kuurgal buu ahaa sidaanu maxay tahay bal u qiimeyno xaaladda xaaladdu aad iyo aad bay maxay ahayd toy wax qabad nooga baahan tahay marka guddi baan u magacownay haddii aan la yiri howlaha wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale u helinaya waxaanu isku dayaynaa baritona shir caalami ayaanu leenahay aanu hay-adaha iyo ugu yeerayno iyo dowladdu ay shirayso oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa marka laba qodob baan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland wuxuu yidhi wuxuu nin halkaa ku shirbi jiray waxa waa mahu ka xuraami jiray maxamed xaayow marka waa meeshii ay ka xuraami jireen reer Puntland iyaga waan joogay halkan muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo gooday tii iyada ahayd waa laga rabaa waxa laala wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan qodobka labaad in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan in la feeyigaado taana cilaankaas waa muujinaynaa annana haddii aan la yari waxba dowladdu iskala xadhimayso waxa laala waxa ay qaban karto waa dadaalaysaa deg degna waa u qabanaynaa haddii aan la yari waxaanu qaban karo waana u bilaabaynaa dadba dadkii ku waxyoolaba iyo duunyadii maxay tahay kuwa ku luntayba dadka tacsi baanu u diraynaa ilaahay samiriya imaan inuu ka siiyo duunyadii iyo dadkii ku caydhoobay way jiraan dad ay xoolihii kala tageen iyagana waxaan leenahay tacwiid ilaahay ha ka siiyo dowladda Puntland ku dheedu dee isha waa ku haysaa waana ogtahay waxa ay dadka u qaban karto waa sidii ay u caawin jirtay waa u caawinaysaa waan ula diyaar aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaynoo ballana meel aynu joognaba inaynu wacyigelinno dadka ku wacyigelinno inay is-ilaaliyaan oo raxmaddaas iska ilaaliyaan meelaha godgodan roobabkii weli waa soconayaan waxaa laynoo sheegay eraa bisha afarteeda shanteeda sida la sheegay ilaah baa og laakiin inay isdabahayaan oo saa u da-ayaan marka waa in laga digtoonaadaa waa in la is-ilaaliyaa wixii kolay layn hodlayna ayaa furan wixii waxyeelaba ama wixii mucaawimo u baahan ama maxay tahay emergency-ana waa laynkaasaa nambarkaasaa la siinayaa waa inay la soo xidhiidhaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.